waxa lagu guda jiraa waqti ay wadanka guud ahaan ka socoto ololaha doorashada sanadkan dhacaysa ee 2022 musharaxiin badan ayaa u soo istaagtay si ay ugu loolamaan kuraasta kala duwan hadaba waa kuma honorable dayib geedi maxamed magacayga waa dayib geedi maxamed waxaan ku dhashay Garissa waxaan ka soo jeedaa Burra reer Burra ayaanahay Garissadan ayaan ka akhristay kusoo barbaaray primary school waxaan ka akhristay Jaribu secondary school waxaan ka akhristay GSS alxamdulillah jaamacadana waxaan ka soo akhristay Nairobi University intii aan ilaa high school ka bogay Garissan ku noolaa intaan jaamacadda ku maqnaana Nairobi kadibna Garis baan ku soo laabtay ummadeydan iskaga dhex noolaa siyaasiga marka uu soo sharaxo waxaa jira sababa ku dhaliya inuu u tartamo haddaba maxaa ku dhaliyay dayib inuu soo istaago kursi baarlamaaneedka faafi waxyaabo badan ayaa igu dhaliyeen inaan u soo istaago kursigaas sheyga koowaad oo igu dhaliyay waxaa waa xaaladda ummadda reer faafi iyo reer Garis guud siday tahay siyaasaddu waxay yiraahdaan waa shey yani shey waalan ama shey wasaq ah siday dhahaan siyaasaddu wasaq ma ahee ummaddii ayaa ka dhigtay iyo siyaasiyiintii sidaa awgeed xaaladda reer faafi ay ku nool yihiin ummadda reer faafi dhibabka haystaan sidaan loogu turaynin sidaan waxba loogu qabanaynin ayaa sheyga u koowaad oo igu dhaliyay inaan u soo istaago kursigaas sheyga labaad waxaa waayey ummaddii aan ka dhalanay waxay u qaybsan tahay dhowr qeyb duqey dhallin bilcaan dadka wax bartay maadi iyo diiniba waxay noqotay siyaasadii dadkii wax bartay maadigii iyo diinigiba oo ummaddii wax u tari lahaa una khidmeyn lahaa siyaasaddii banaanka ayay ka istaageen ayagoo ku leeyahay siyaasaddu waa shay wasaq ah ummaddii anaga ina soo wax bartay dadaal baan ugula bixiyey dadaalka markii nagula bixinay waxaa nagula bixiyey inaan ummaddii wax tarno waxtarkii meesha loogu tari lahaana waa meeshan oo kale marka anigoo taas fiirinahayo oo isku da'ahayo inaan tuso dhallintii reer faafi inay ahayn siyaasaddu shay wasaq ah in ummaddu wax loo tari karo in adigii soo akhrisatay ummaddii inaad wax ugu tari karto siyaasada ayaa sheyga labaad ugu dhaliyay sheyga saddexaad waxaa waayey maanta haddaad fiiriso siyaasada waxaa laga dhigay inay ku salaysan tahay lacag iyo qabiil marka intay lacag iyo qabiil lagu salaynahayo siyaasadu ma hagaagayso nolosheennana ma bedelmayso waxaad arkaysaa dhallin fara badan oo shaqa la-aan ah waxa shaqa la-aanta ka dhigayna waxaa waayey maciishadooda waxaa lagu gatay 5,000-10,000 marka inaan taas wax ka bedelno oon dhallinta tuso inay hawsha lacag un ahayn qabiilna ahayn ay mabda' lagu kala dubnaado tahay ummaddoo wax loo taro tahay ummaddoo loo turo tahay ummaddoo meel kale meeshay wax ka arkaysa ma ogi meel kale laga tuso tahay shiyaashaas ayaa igu soo qasbay inaan kursiga soo haweysto shaqsi walba wuxuu leeyahay hadaf iyo ajendooyin isaga uu kaga duwan yahay musharaxiinta kale ee uu la tartamayo musharax dayib geedi maxay tahay waxyaabaha uu rabo inuu u qabto ama uu hiigsanayo ee u qorsheysan dadkii hore waxaan ooga duwanahay oon aaminsanahay inaan cadaaladnimo la imaan doono waayo dadkii hore si cadaaladnimo ummadda ugumay shaqaynaynin hawshooda dhan waxay ku salaysnayd qabiil iyo reer aniga oo fiirinahayo reer faafi oo dhan inay dadkii isoo doortay yihiin si cadaaladnimo anigoon fiirinaynin meeshaan ka imaaday oon ku dhashay keli ayaan ugu shaqayn doonaa insha allah
dadkii ummadii waa la gabay waxyaabo badan nin alla ninka kursi ku jiro meelo badan ayuu wax ka keeni karaa wixii xafiiska soo maro ka gaar ah laakiinse fursadihii si fiican looma isticmaalayo haddii ay imaadaan fursadihii oo la soo helana kulliiba haddii meeshay mareen lama arko kama muuqato refaafi marka waxaan aaminsanahay haddii aniga la ii soo doorto insha allah inaan refaafi ama ha joogo ii sheeg ama nane ha joogo ama bure ha joogo ama calin juqur ha joogo ama qayb ka mid ah the upper faafi xagar dheer ha joogo inaan si cadaaladnimo wax alla wixii isoo maro oo u kala qaybinayo waxyaabahan qabanayo waxaa ka mid ah way badan yihiin waxyaabaha aan niyada ku hayo laakiinse dhowr baan ku taaban dhowrka ugu muhiimsan xagga tacliinta tacliinta laba qayb bay u kala baxdaa maadi iyo diini waxaan insha allaahu ku gudageli ama ku xarbini inaan labada dhinacba tacliinta ka dhiso anigoo xooggeyga ugu weyn saarahayo dhanka diinta madrasooyinka markay imaato xagga maadiga waxaan ku xarbinay insha allah inaan caruurtii maadiga dhiganaysay iskuulladii wixii aan oga qaban karo oo tabarteyda ah hadday buug noqoto hadday class loo dhiso noqoto hadday noqoto ii sheega basari la siiyo inaan si cadaaladnimo ugu shaqayn doono insha allah oo u kala qaybin doono oona ku xarbin doono insha allah dhanka markaad fiiriso dadkeenna waxay u badan yihiin xoolo dhaqata qaarna waa beerley waay dhanka beeraha waxay u baahan yihiin awood aada u weyn in la saaro hay-ado waxaa jiraan ummadaha beeraha ka shaqaystaan support gareeyaan waxaan isku dayay insha allah inaan hay-adaha anigoo kaashanhayo dowladda countigana kaashanhayo inaan dhanka beeraha refaafi ka dhiso insha allah waayo refaafi waxay awoodaan inay ayaga isquudiyaan waqti abaaraa la maraa xoolaa dad ka dhammaadaan dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin in la baro sidii xoolihii loo dhaqan lahaa qiyaastu qofka haysan karo daaweyntoodii waqtiga abaaraha siday oola noolaan lahaayeen qiyaastee ku fiican xoolaha inay haystaan beerihii siday u caawin karaan dadkii xoololeydii insha allah labadaas inay is garab qabtaan ayaan ku xarbin insha allah markay noqoto dhanka shaqaalaynta dhalinta dhalinta faafi aada bay u liidataa markay noqoto shaqaaleyn aada baan uga liidanaa constituentiyaasi kale waxaan insha allahu ku xarbini inaan dhalinta refaafi aan shaqaalaysiiyo anigoo ku xarbina inaan ka shaqaalaysiiyo dowladda countiga dowladda dhexe haddii inta aan sii dhaafi karo waxaa jiraan siyaabo kale oo dhalinta lagu shaqaaleyn karo adigoo shaqooyin oga raadinayso waddanka dibaddiisa dhanka shaqaaleynta dhalinta intaasaan ooga bixi insha allah anigoo og inaan leyn lagu shaqaaleyn karo dhanka waddanka dibaddiisa heli karo waxaa imaatay dhanka isku abaabulka ummadda isku keenidda ummadda refaafi inaan mideeyo ilaa faafi waxaa degan boqolkiiba sagaashan boqolkiiba boqol waa muslim dadka markuu muslim yahayna inkastoo qabiilo iyo reero qoysyo loo kala baxo laakiin ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu inaad isku ogaataan ood isku barataan leh ma ogi inaad isku dishaan ood isku dagaashaan ma aha marka ummadda refaafi inaan anigoo xildhibaanki ah inaan ku mideyn karo magaca islaamka kaga mideyn karo ayaan ku xarbinay insha allah muddo badan waxaa laisla dhexmarayey inuu dayib ka haray tartanka kursi baarlamaaneedka faafi dayib oo warbaahinta la hadlay ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalladaasi arrinta waxaan kaga jawaabi lahaa dhowr jeer ba su-aalahaas lii weydiiyey dad badan baa isoo wacay taageeradayda ka mid ah su-aasha isoo weydiiyey markii lagu leeyahay marka haddayta kulahaa dhal waxaa la yidhaahday siyaasada waa shay wasaq ah waxyaabaha wasaqda ka dhiga waa waxan oo kale beentan laiska abaabulaayo probagandada la dhaho nin weyn oo geri gafuur leh ayaa magaalada dhex wareegi oo been wareejini marka waxyaabahaas waa beenaha maaragte siyaasada lagu xumeeyo waxaan leeyahay kursigii faafi waan u taaganahay waan u loolamahayaa hadduu ilaahay ii idmo oo aniga faafi
dantooda aniga igu jirto danti ummada aniga igu jirto anigana khair igu jiro waan u loolamay intu ilaahay iga sahlahayo aan ma harin umana jeedo inaan haro insha allah ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u sheego dadka taageeradeeda ah iyo reefaf iyo dhan kursigaas ninku ilaahay u qoro umba gacanta ku dhigi ninku ilaahay u fududeeyo umba heli waxaan kula dardaarmi inay ilaahay ka baryaan nin alla ninka khair ugu jiro ayaga inay inuu kursigaas helo ragba awood isbidahaya ragba lacag awood sheegan haya awood iyo lacag iyo quwad ilaahay baa dadka siiya marka aniga waxaan ilaahay subxaanahu wa ta'ala uga bari rafaafi nin alla ninka khair ku jiro inuu ilaahay ugu fududeeyo kursigaas gacanta ugu geliyo sidoo kale waxaa jiraan warar la wareejinayo ninka dayib ee waa project hebloba wada hebloba dabada ka soo riixaya refafi in lagu kala jibiyo lagu jeeda waxaan rabaa inaan u sheego refafi nin damirkiisa joogo nin aqli leh nin cilmi leh diini iyo maadiba oo ilaahigiisa ka cabsani ayaan ahay nin i wato ama nin i wadan karo ma jiro damirkayga baan isiinaynin refafi lima isticmaali karo aniga waxaan u jeedaa inaan faafi mideeyo wax u taro waxyaabihii ay noo soo waxbareen kamidka ahaa inaan u qabto umbaan u jeedaa marka waxaan rabaa inaan u baaqo refafi inay wararkaas hebluba wataa hebluba dabada ka riixaya waa la isdhihi jiray siyaaso waaye waxyaabaha siyaasada wasaqeeya ka mid tahay laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan wax i wato inuu jirin liina wadan karin nin damiirkiisa aan siinaynin in la wato inaan ahay ugu dambeyntii musharax dayib geedi ayaa baaq u diray bulshada ku nool deegaanka faafi ee ismaamulka gaarisa bulshada ree faafi waxaan ugu baaqayaa laba shay shayga koowaad waxaa waayey waxaan waa siyaasi waxaan waa siyaasa way dhammaani mudday ku eg tahay yaan qabiil lidiin isticmaalin oo lidiinku kala jibinin dad wada dhashay oo ehel ah oo qaraabo ah oo walaalo ah oo muslim aba tihiin siyaasadan wax muddo ku eeg waayo way iska dhammaan doontaa intay ka dhammaanayso yaa lidiin kala jibinin dad wada nool oo markay siyaasada dhammaato sii wada noolaan doonaad tihiin insha allah marka tan qabyaaladda lidiinku kala jibinahayo iska ilaaliya taa waa shayga koowaad shayga labaad waxaan rabaa inaan kula dardaarmo reer faafi waqti abaaro kulul baan soo marnay ilaahay baan barinay inuu roobna siiyo الحمد لله رب كوان هلني إله سبحانه وتعالى قرآن كي سوحو كلي هاي لإن شكرتم لأزيدنكم هدي أدقو شكرسان وان إذين زيادني مركا نعموين كي إلهي ونسي ربب كي إلهي نسي أباري إلهي نقبحي إنا نهلمامين إنا نكشكرين إله سبحانه وتعالى وقت والبا شكر شكري إله سبحانه وتعالى أن بذنو سفو أنو زيادي ونمعوين كا رفافي waxaad ogaataan nin walbo kuuraha xabadka uu haysto horta muhiim buu aada u yahay intaad qof siinin waxaan rabaa inaad ka fikirto maciishadaada maciishada caruurtaada iyo tii dumarka aada wada joogtiin ii sheega tii qaraabadaada inaad ka fikirto intaadan qof siinin kuurahaas waxaad fiirisaa qofkan meeshan maanta aan joogno shan sano kadibna meeshan buu nagu hayn doonaa maan ka sii xumaan doonaa mise waan ka fiicnaan doonaa inaad fiirisaan baan rabaa maciishadiinna ha ku gadanina shilimaad waxaan kula dardaarmi duqeyda adeeradeyda ah abtiyadeyda ah dhallinta walaalahayga ah dumarka hooyeelkayga ah hawaryaasheyda ah walaalahayga ah waxaan kula dardaarmi inaad fiirisaan maciishadiinna shan sano soo socoto shan kun ma ku gadan kartaa wiil baad dhashay ood iskuul u akrinaysaa ood baasari rabtaa in lagaaga bixiyo ood rabtaa inuu hadhow dambe ku garab qabto wiilkii maciishadiisa inaad fiirisaa la rabaa adiga maciishadaada dambe inaad fiirisaa la rabaa ilaah subxaanahu wa tacaala wuu idinkula xisaabtami doonaa kuurahaas qofkaad siisaan haddii qof adigoo og inuu qof xun yahay adigoo og qof inuu wax halayn yahay inuu waxba bedelayn yahay haddii aad kuurihii siiso adigoo qabiil fiirinayso ilaah subxaanahu wa tacaala wuu idinkula xisaabtami doonaa ee refaafi waxaan kala dardaarmi waqtiga kuuraha la goosanaya la joogaa ninkan kuura goosanin ha goosto ninkii kuurihiisa rabo inuu bedesho hadda waa waqtigii ha bedesho hana ku xisaabtamo markuu kuurahaas bixinahayo maciishadiisa dambe